raashinka la waa waxa waay burka saliidda waxa la waayo kale baastada baastii baastada la jira gabareeda makuninigeeda waxa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka qudul daruuriga sida burka bariiska iyo sokorta suuqyada magaalada waxaa jira raashin si gaar ah loogu waayay magaalada sida saliidda iyo burka qaar ka mid ah ganacsatada magaalada beledweyne ayaana ka warbixiyey sare u kaca laga dareemayay raashinka waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay sabab u tahay raashinkii ka imaan jiray dekedda boosaaso oo muddooyinkii u dambe hakad ku jiray maalmahan sare u kac ayaa ka jiray xagga raashinka sarkacaasoo hadda bilihii ugu dambeeyba uu iska jiray inkastoo in yar uu kor u soo kacayay hadda bishaan ugu dirayayba waxaa qaaraba badeecadii la waayaba aalinba magaalada beledweyne sida hadda burkoo kale saliidoo kale aaday magaalada u yaraadeen maanta kale hadda bur maba yaallaba hadda baqaarka laga ma helo kolba baqaarada kalena waa ilamada umalaynayaa marka sarkac aad ahaa jiro burkoo kale inta markaan kasoo qaadno waxaa laga yaabaa laba isbuuc ka hor in la gadaya $27 shalayna magaalada beledweyne la gadayay jumladiisa $30 ayaa la gadayay marka xadiga u dhexeeya waa arki kartaa hal isbuuc ayaa waxaa ku korortay $3 saliidoo kale waa lamid ayadana waxaa la gadayay $27 haddana waxay gaartay $30 sokorta kor kaca ku jira nafteeda $32 waaye briiska waa $29 marka sarkac guuda jiro haddana meel kasta laga qaylino hadda maaha wax magaalada beledweyne ku koobano magaalooyinka beledweyne magaalooyinka soomaaliya dhan sarkaca waa isku mid meel kasta wacdid waxa lagu leeyahay sarkac ayaa ka jiro waxaan niyo aad iyo aad u kacay raashinka oo burka raashinka qudurdaruqa oo la cuno oo magaalada laga cuno ayaa saa'id u kacay hadda sarkac la xisaabi karin oo si aad iyo aada oo loo xisaabi karin oo u kacay hadda matala kasoo qabo bariisku wuxuu ahaa jiray isbuucii dhawaay $26 hadda maanta wuxuu joogaa $30 matalan kasoo qaba bariis sokortoo kale waxay ahaa jirtay isbuucii dhaweed $25 hadda waxay maraysaa $30 maraysaa marka niyo sarka aada u kacsanaa jiro raashin la waaba jiro raashinka la waa waxa waa burka saliidda maba dekadiina kama imaan wixii hadda keedka hayaanta lasoo qaadi jirin waaba go-een wax hadda dilaha ku ruraysa korta bariiska burka waa la waa kortiisa oo hadda magaalada waa ka go-an yahay sixirbartu aada buu saa-ad u yahay isaga hadda burka iyo saliidda ayaa ugu daran burtoota hadda sailay waxaa la qabtay waxaa lagu qabanayay soddon iyo labana waa la bixinayay saliidda sidoo taga soddon bay dhaaftay sixirta magaalada aada bay u tacsan tahay isaga hadda bariista oo 28 sotorta 32 gaartay sixirtu aada bay u tacsan yahay marka magaalada sixirtuyga waxaa waayan saa-id waayin ol xagaaye ama inayna xagaagin in laga baxa umalaynaa xilligan tabacdi xilli roob la galay marta maaqan badda ma tacsano oo sigaa dalsheega badda waa cimataa laakiin sixirtii oo badarti waa digilaaya aad buu mutaqanaa sixir bar u jira marka maalmahan badeecada waa iska sabaynaysay badxirir wax baa jiray marka hadda waa soo fududaanay laakiin hadda waxaa u daran magaalada burka iyo saliidaa u daran labadaas hadda daruuri loo yahay hadda u daran oo meelna culays xagga culays ka jira ayagana way taagan yihiin waxayna ku jiraan degadday ku jiraan marka waa wax kale culaysan intaas kama jiraan bur iyo bariis iyo sokor xamar waxba nagama soo ga inta ayanta xamar waxba nooga imaan laakiin waxay nooga yimaadaan inta badan xoogeeda boosaaso marka hadda waxaa naga go-an oo hadda culayska noogu daranna hayso waa waayin bur iyo saliid cabdisamed cilmi cabdiraadiyah iyo tv ga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland beledweyne